أنا أشوف أن السابرتي بنتو ما فينا إسك إلى عليه بنت دريسو كتيرة يونت عيدنا أيام بعد رح يستجن أو كتير سنة تلسك جود عيد ماذا لكن أنا وحن حق ولاها حق يقولين إن دريس كده حنتك بحيو ما دام أي مرة كات جود أي وينتر نوتو دريس عصبت هاليوم ما تشيله ماشين وسارد عفنات كمان جودي در دقلها مالیت دعای جنگسی گروه وکیلات سومالیلان یا منطقه کل لقاتی ماریه هم بعد دقرن کس سومالیلان کل کاسی و ایوربهین تو دیپچو که خیلی دیامبر کی اوصای لادی وح ایوربهین تو جوربهیه وحیابی های که کوضح لانه ماریه هم بعد دقرن کس سومالیلان محمود راجی ابراهیم. الله و صلوات و سلام علی نبینا محمد و علی وصحاب سلام منطقه 17 نوامبر 2022 وحنونمي سفر يرو غابن او شقا ان حرونتا غولها وكيلاده قرنك سومااليلان وحانو ودا فريسناي غوديكا دقالها غولها وكيلاده غودي هوساتك دقالها غولها وكيلاده وحانو كا ودا حدلناي قورا waxay ahayd miisaaniyada odoroska miisaaniyada sanadka 2023 ay waxna ga weydiyeen maadaama odoroska wakaaladda madbacada qaranka aanu diyaarinay waan isqarinay shaqadana si fiican baynoo soo dhamaatay intaas uu kulanka daarana ان شاء الله تعالى وحي كلاتنا عن لقى يقولها وكلده حنكوض شقين دونا وحي ان توصى ورقاه يو حديد دولية بنا دحمر دونا أرتو ان إلى هاي وحي نجح رمي كذبك يا بنت إلى هاي ود مدافع وديسو والله وبالله أطلع أنت تشوقي ولي جيد مشار مي وين شغله مرك إلى هاي ود مدافع وديسو أنا دمائي waxaa lay magacaabay 2018 baa lay magacaabay iyadoo saddex bilood mushaar lagu leeyahay weligeed inta anigu aan joogay mushaar madbacada qaranku may waayeen heshiiskaana ma aha heshiis xitaa aniga igu eega waa go'aan madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo aniga iyo bankana dhexmaray markasta hadii miisaaniyadeedu ay isdhinto banka ayaa mas'uuliyadda qaaday inuu mushaarka bixiyo waana siyaasadda dawladda annaga ee banka uun ba hadana mar kale ta ka xisaabtano taas waa taa madacadu ma shaqeysa ayaa tiri hadana gaari hadaad wato rootkiiska ku saaran ana daabacay oo markii ugu horeysay taariikhda ee Soomaaliland rootkiis daabacato original iyadu leedahay madacadu ma shaqeysa waa tiri hadana number plate-ka weekend bay la wareegaysa Soomaaliland madacadu ma shaqeysa tiri waxay bid ku guuleysatay inuu sheef qaranka inay iyadu u dibirto madacadu ma shaqeysa tiri bugaagta banka qaranka Soomaaliland iyadaa daabacdo haddii jeeq qaadanayso maanta inayow miskiin baa tahay iyadaa ku daabacday ma garatay waxa aad oranaysana as a journalist you have to ensure in aad kun sheegiso taasi shaqada hawl maalmeedkan halkan umayn kuma jirto dhalinyaro aniga markaan la hadlayo professionalism keygu ugu weyn waa information technology oo Copenhagen ah ana journalist abartay beentu ma fiicna iska ilaaliya beenta dareesku ku jira unit ciidana ayaa madbacada dhexaysa degan oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada laakiin anigu waxaan xaq u leeyahay ay xaq igu leeyin inaan dareeska dhaxanta ka bixiyo maadaama ay mararka qaarkood ay winter noqoto dareesku cusbitaal iyo ma jiro meeshana wasaaradda caafimaadka ma aha Rabiila Axmed Diriye telefishinka CBA magaalada Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها